tartan aad u qurux badan oo ahaa xiise gaaran lahaa. Tartankan waxaa loo qabanayay todobada degmo iyo deegaanka Galgala. Wallaahi waa si qurux badan oo aan kusoo dhamaaday, si qurux badan oo ku bilowday. Aniga ahaan waxaa waaye wax badan aan ka kororsado yahaa. Horta waxaa waaye wax walba iska qadar iyo nasiib waaye. Nasiibkiisa kan waxaa waaye dadaalka wax walba ka horeeya. Horta Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelina waxaa waaye caafimaadka iyo heerka aan kusoo gaaray. Guulahan quruxda badanna geeskeyga ka dhigay. Kolley waxaa waaye nasiibkan waxaa waaye waa la kala nasiib fiican yahay, waa la kala dadaal badan yahay. Kolley waxaa waaye waa taas ahaan maxaliga nasiibka in la yidhaho waxaa waaye maqabo. Horta kubadda cagta sideeda waxaa waaye waa isdhexgal bulsho. Waxaa la soo xiriiray maamulka sportiga ee degmada Qandala iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda saaxiibada kubadda. Waxaa waaye anaga Soomaali markaan ahna waxaa waaye qofba qof ku dhawaa lagu soo dabaa. Ciyaartooyda qaar ka mid ah sida ciyaaryahankii degmada Dharkeyle Cabdiramaan Lawo Baale iyo ciyaaryahan Siqraabi oo asigana waxaa waaye saaxiibo dhawaan ahayn oo galmudug ugu ciyaaraayay, qaranka reer Sabantiigana iskala mid ahayn, ayaga ila soo xiriiray iyo maamulkoodaba. Sidaasaynu ku imaaday in halkaas aan aado waxaa waaye aan ku tixgeliyay saaxiibaday codsiga ii soo gudbisteen, kalena mid noqda waxaa waaye tartankaas. Horta waxaa waaye kubadda cagta sideeda waxaa waaye waqti waaye, marba meelay ku geysaa, marna macalin aha marna ciyaartooy. Koobka aan ku guuleystana waxaa waaye horta shan finaal horta ciyaara waxaa waaye labada sano u dambeysay. Alxamdulillah waxaa waaye midaa iseegay, laakiin afar aan kadib ku guuleystay. Qorshaygan horta ma ahan macalinimo in aan kusii dheeraado. Ujeedadeedu waxaa waaye macalinimada aan u noqdo horta waxay ahayd in dhalinyarada yaryarka ah fursad la-aanta la aamini lahaa, fursad aan siiyo tusiyin in dhalinyarta yaryarka la aamini karo. Ujeedkayga horta macalinimada aan usoo galo taasi ahayd. Alxamdulillah sida laga dareemaya horyaalkii dhammaaday seereedii seerbiidan dhalinyaro aad u yara badanaa la isticmaalaya siiyo seerbiida. Ujeedkay horta taasu aha macalinimada. Kolley waxaa waaye waan rajeynaya insha allah in dhalinyarada aan usii shaqeyn doono waxaa waaye aan kusii socdo. Laakiin hadda qorshayga weyn wuxuu yahay aniga marna waa ciyaaryahan, marna baleyar, marna waxaan ahay macalin. Marka waxaan rajeynaya insha allah in dhanka baleyarnimada aan xoogaa xoogi sii saaro. Kolley way jiraan kooxa ila soo xiriirin waxaa waaye, laakiin insha allah arki doona wixii dhici doona. Horta qof walba ciyaartooy waxaa waaye kana ciyaara dalkiisa ama dalka banaankiisaba wuu jecel yahay in qarankiisa uu ka mid noqdo. Anigana waxaa waaye dadkaas aan kala simanahay. Qaranka waxaa waaye anoo nasiib aan u yeeshay anoo liig waxbaanayaano markii ugu horreysa waa tartan iskuul liiga soo xulaan janis u yeeshay inaan ka mid noqdo qarankii under 17-ka ee finaalaha gaaraya 2018. Inkastoo aan janis u helnaan garoon ka soo muuqdo, alxamdulillah hadana waxaa waaye heer qurux badan oo finaala la soo gaaray. Waan rajeynaa insha allah in tartamada soo socdana waxaa waaye aan qeyb ka qaadi doono haddii dadaalkayga iyo calafkaygaba ee noqoto. Insha allah waan rajeynaa yeerarkii waaweynka waxaa waaye midii nasiibkayga noqoto waqtigii nagu saacidana ka mid noqdo insha allah.